بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كسو دباد ما يرجى جنالتو ولا ليغي ما رجنالتو كحر وادي والسلامي سيتين عفمات كين في عنتهين ما شاء الله ادي هذا وما استي سدا ديغو حرنتين سدا سبسكرايب كين وبطي ميل والبعدون كجوكتين فرحت كنول هذا فيديو يديد قرح ذا بنا لما انتو دواكوانا ان شاء الله مردو وحان قلنا يا بريفت haddii ilaa yiraahdo go'aanka ay qaatay oo ah maay rajo inay kala socon weysay dhib malahan hadertaan waxa idinka rabaa insha allah taala ina imaatiino jiilka sub channel ad rajo team ka dhignay asaga ayaa wax walba kala hagaajin doonaa haddii ilaa yiraahdo hoosheen way kala socon doontaa maay rajo dhan waxay gali doontaa breakfast fiidiyowyada aad ku quruxda xasuus marka fiidiyowyada arko ala kul shay alhamdulillah way wax walba waxa sameynaya bismillah taqada ay furan kulayla jiro waxa sameynaya may rajo waxa u guurneena jirka cusub channel oo magays laga dhig rajo team insha allah soo qoray waxa soo dhan waa idin tusina hadisa u qoraysid haduu ila yiraahdo fiidiyowadan xasuus ayay ahaayeen insha allah waana daji doona haduu ila yiraahdo waa xiri doona filmadan oo dhan si loo qaadana ayagana ismarkaad qoraysid rajo team maay rajo un barta waxaa qoraysaa team rajo sida ayaa u qoraysaa team rajo keliya kadibna kuu soo baxayaa walaashaa muniirala hadday kula joogtaa insha allah haddaad jeceshaa baa muniirna ku xirnaatay inaana la sii joogtid waxaan jeclaa subscribe-kayga dhan oo maahir jiyaal inaa imaatiin halkan jiilka cusub channel oo team rajo sidaas ayaa qoraysaa filmadaas ayaa ka buuxo shaqadeenii wax walba aad jeceshin meesha aan ka dhammaystirin doonaa codsigiina qaybta commenting-ga noogu soo qoro insha allah isla caaba haddaan noo soo guurtiino barnaamijkan jimcoolaha wuxuu imaan doonaa rajo team hooyo shaqo insha allah hooyooyinka dhammaan ka faa'iideysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.